شركاً أن ما تكون واقعنا وشر كما ذح بنان إن سياسة دا وشر أنا كسوق يبقي الدولين ما ذح نقمت كا عقاشة سلادين تا يحل ما ندا تيجان شركاً وحأنو إسكاح حال ورئيسان دونا حالة جود إسومال لان حالة وحوي رير كيجا حالة أريمة هدور شوي سينو عن ودوكسون هاي اللي بعشو وأيكود تشرنا يعني لن يرتع لقلا أو أيهوجا يوم مستقبل كوجا يا حالة السياسة هذا ذلك يا أرموجا كود هاليان إن شركاني وشر أي الباب وحنا دونان وشر أي صحافة ماذا حبناني أي دبدة كيسو استاج دونتو كم إذا لن يرد بله الدقة سومالي لان جارهانة ديجا نذا مروديشة سلح لي يبلي متان أي كود واقع شر يجاو جارا kaasoo ay kaga tashanayaan ayahooda isla markaasina 12 bishan ka dhici doona magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaanay dhalinyaradani ugu baaqeen dhalinyarada kala duwan ee ka soo jeeda deegaanadaasi inay ka soo qayb galaan shirka 12 bishan ka dhici doona magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland halkan waxa aanu ka saacinaynaa shirka dhalinyarada beelweynta ciidda gale oo maanta iyo maalmaha soo socdaba waxa weeyaan laga dareemi doona qabanqaabadiisa caasimadda Hargeysa Soomaaliland shirkani waa shirka madax banaan uqaal iyo siyaasiin maadaama shirkani uu yahay shir ay ka tashiya oo dhalinyarada beelweynta ciidda gale ay aayahooda ay ka tashanayaan waxa aanu isla galanay shirkaas inaane wax siyaasiina iyo waxa weeyaan madax dhaqameed aanu ka soo agwareegin maanta waynu ognahay xaaladda uu taagan yahay wadankeenu shirkan waxa aanu iska xaal wareysan doonaa xaaladda guud ee Soomaaliland xaaladda waxa weeyaan reerkayaga xaaladda arimaha doorashooyinka waxa inagu soo foodle kaar qaadashadii shirkani waa shir ay albaabada u xinaan doonaan waa shir ay saxaafadu madaxa banaani ay dibadda ka soo istaagi doonto waa shir ajendaha aanu soo saarnaa waxa weeyaan aanu la wadaagi doono bahda saxaafadda Soomaaliland qof kasta oo cida gala waxa weeyaan shirkani faa'iido ayuu u leeyahay shirka iyo isku duumnida beelweynta ciidda gale dhalinyartoodaasina waa shir u dana waxa weeyaan ummada reer Soomaaliland oo dhan beeshani waa beel waxa weeyaan horumarka iyo wadajirka Soomaaliland qayb la xaalle ka soo qaadatay maadaama waxa weeyaan magaca annagu aanu sidano waxa weeyaan waxa aanu garanay in waxa weeyaan dhalinyarta beelweynta ciidda gale ay maanta horumood ka noqdaan horumarka ka socda Soomaaliland labadii usbuuc ee u dambeeyay eelka magaalada Hargeysa waxa ka socday shirar isdaba joog ah googoos ah oo jilbaha la isu aastay oo lagu garfeynayay arrimaha masiiriga ah ee mustaqbalka dhalinyarada beelweynta ciidda gale shirkan oo ka soo maxday dhalinyarada beelweynta ciidda gale markii ay dirseen marxaladda reerku ku sugan yahay waxa ka soo fulay ama ka soo maaxatay dhalinyarada inay iclaamiyaan shir ay ka tashiya oo ay danooda kaga arrisanayaan shirkan aan maanta ku dhawaaqaynaa waa shir ka madax bannaan ee siyaasadda waa shir aanay ka soo qayb geli doonin madax dhaqameedka cuqaasha salaadiinta iyo xildhibaanada deegaanku shirkan waa shir ay dhalinyaradu isku kaliyeysanayso oo fooda istareyso oo arrimo badan oo runtii masiiriya oo runtii ay beeshu la daala dhacaysay runtii si qurux badan loogu lafaguri doono shirkan wuxuu noqon doonaa shir ay ku diirsadaan ama ay ku qaboobaan dhalinyarada beelweynta ciidda gale meel kastoo dunida guudkeeda ay ka joogaan shirkan wuxuu noqon doonaa shir mansabkii karaamadii sharafkii haybadii iyo qiyamkii beesha ciidda gale lagu majiran jiray halkiisi ka sii anba qaada maadaama muddooyinkii u dambeeyey dib u dhac weyn uu ku yimi reerka waxaanu dhexda u xidhannay oon hadh iyo habeen u guuraynaynay sidii reerku isula jaanqaadi lahaa shirkanna waa shir aan kaga arrisanayno midnimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga iyo horsocodka dhalinyarada beelweynta ciidda gale maadaama waqti xasaasiya lagu jiro waxaan arkayay rag ka soo jeeda deegaanka oo qaana dalka dibaddiisa ay joogaan
qaarna dalka gudihiisa ay joogaan oo hadal xanaf leh oo been abuur ah oo propaganda warbaahinta soo galiyay in annaga dhabarkana la soo taabtay oo la soo adeegsaday annagu waxaan u taaganahay horumarka iyo horsocodka dhalinyarada beesha ciidda gale mana ku kici doono wax la fajab ama sumcad darow ah ama u soo horseedi kara beesha aan ku dhaadano maadaama beeshani tahay beel dhaqan maadaama beeshani tahay laf dhabartii ama dhidibadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku taagnaa wuxuu noqon doonaa shirkani shir lagu doogsado oo mafsuud ay ku noqdaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta dunida guudkeeda ka joogaan shirkan waxa weeye shir loo qabanayo dhalinyarada ciidda gale oo ay u sameeyeen dhalinyarada ciidda gale oo aanay kana soo qayb galayn cuqaal iyo siyaasiyiin iyo xildhibaan hodheelka Scandinavianka waxaanu ka dhacayaa 12 May shirku wuxuu soconayaa seynu aan wada ogsoonahay laba cisho oo ay ku wada tashanayaan dhalinyarada ciidda gale oo aayahooga iyo mustaqbalkooga iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimooga ay ka wada hadlayaan insha allah shirkan wuxuu noqon doonaa shir lagu doogsado oo lagu farxo oo ay ka soo bixi doonaan waxaan looga fadhiyin dhalinyarada ciidda gale oo ah waxay kaga tashanayaan aayahooga maan dhalinyarada ciidda gale meel kasta ay joogto waxaan si fiican idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb gashaan shirka shirkan sida guddoomiyuhu sheegay siyaasaddu way ka madax bannaantay shirkan waa ay ka tashi aayahelaynu ka tashanaynaa danteenaynu ka tashanaynaa marka waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa qabanqaabada guddida shirka sidoo kale waxaan idinka codsadaa dhalinyartu inay waxaan ay baraha bulshada soo dhigayaan waa bilaabay bulshada baraha bulshada la maahe ay ka joojiyaan shirkan aanay ka sii hordhicin shirkan aad sugtaan kulley wax kastoo shirka ku saabsan waa la dhameeyey anigu hal mid u mar raacinayaa insha allah kulley maanta siyaasadda ugu faraha badan ee Soomaaliland kulley waxay ka go'da dhalinyar dhalinyartu waxaan leeyahay insha allah ka soo qayb gala waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa